بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان أمد الصوماليات ملك سوء الجوغان وحان الشركة الجرائد وقبطي إنان لسو عدسيو مانتا إيو حالدها دلك كجيرا قودهان دلك الصوماليات ويأوغيهين دلكين دقال أيام كجيرني شبابان دقال كل جيرنا نمان dulkeen inay dhinac goostaan rabo ayaa ayada dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa dhinac kalena dawlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dawladdii state-kii iyo hay'adihii dawladnimada in la dhiso ayaa ayada dhinac ka wadnaa dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan u sheego dadka soomaaliyeed saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahadcelinayno xilliyada adkaa ee soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan laakiin soomaaliya waxaa lagu kala duwanaa ima marka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo soomaaliya soo garab istaagay waqtiyadii u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixin waa dowladda walaalaha ee turkiga turkida soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ana waa nagala dhexaysaa oo ilaa qarnigii 14-aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah waxaa kaloo nagala dhexeeya turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufeena gaarka turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen maalintii dadkeena majaacada ee haysay ee baahida haysay macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen madaxweynaha haddan dalka turkiga ka tago ra-iisul wasaare ah iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa oo dhan ayaa soomaaliya yimid iyadoo waagaa soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay gabdhaha ajnabiga ah ee soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada muqdisho inay yimaadaan markii uu muxuu ahaa president erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ah iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen caruurtii soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen soo qaadeen oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto dhahay xaalkooda ka warsaday oo wixii ay baahida iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka soomaaliyeed ay siinaysay dowladda soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhahaysay dadkiina adigaa taqaanaan meesha baahida ka jirta adigaa taqaanaan waa tana qabta waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayay dowladda soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka adigaa garanaysaan sida loogu qaybiya siday u kala duruufo badan yihiin waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyay dadka ugu horreeyay oo bankigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahaayeen oo yidhaahdo socda waxaysta aaminaada qaata bankigeena dhexe lacag geeyay ahaynu lacag ku shuba waa dad maxaan ku idhahda markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday ayagana noo soo gurmaday si gaara noogu soo gurmado xeryo inta dalka gudihiiska dhisay askarteena ku tababaray saraakiisheena qaaday maxaan ku iraahdaayey ciidankeeda inta gudaha ku tababaray haddanana waxay qalabeeyey qalab casri ah weliba siiyey ayadoo berigaas weliba cuna qabatay inaa saaran dalka qalab lama sii kara la dhahay saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan dalal kaloo walaalaa oo aanan saaxiiba oo aanan inkirin way jiraan waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday dhibaatada mar kasta jirtay dekadan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa waa idinla maamuleyn waa idin maamuleyn aeroborkan dhib ku qabnaa waa idin qabanayna magaaladan muqdishaa wasakha nagaa si aan u nadiifina idinba waa idin nadiifinayna gacantooda darawaliin ay baabuurta ku wada qashin ku qaadeen lokeen sidaas daraaddeed waa dalka noocaas walaalayaan maanta marka argagixisada gudaha nagula diraan waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay
بدينا مده صدن سنة ما إلى شنين كلون كان خيرات كان ولا دعي وسخ ولو شبي وحشر عند الراو ده هو بشر عند الرأي بلا يشر عند الراو ده وانا مرسيني عالم كومركي وح أيجا حنوم جينا أي ماذا وانا قرب استاجي ينسي ده برعب بدات كيو كله أنت سكون أو مراكبة برضه الصدر برعب بدات كي لا دق على من وجوجين وح وح في عنا قبتن وعادي أدو في عنا قبتن لكن برعب بدات كمركي لا دق على من كلون كان نوال قرني عالم كومرو نيراه حدوده نبدل لما يقان وحدودنا بدو قوانا بان ولا يقانا ويو ان كان كسو ريجستر جريد مركه لها دنا اون لما وحين ان بدينا كلون كان لا دلدلنا او لا دعي وان اوغين ان بدينا مخو هاي لو سخي وا اوغين ان بدينا مخو هاي هوب شرع الراي بلاي اي مرارو دن وا اوغين وحا سو دن وح فيعن ما هين لكن ادنا كالميس او سي دبا نو كالميس ما نان هيل annaguna sida marka waa uu de kalunkana oo noo soo curanaya biru noo imaanaya ee arimaan karana maalin baa midba maalin baan joojin doono maanta xaaladu way isbedeshay dad ay imiday dhaayo badi aan mus qaadanayna waaba qaadanaynaa Kenya annaga is qabsanay walaa dadka diriska saaxiibada Kenya waxaan isku haysanay waxa ay Kenya waxay leedahay dhulkaan biyahan annaga iska lahayn ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iska laakiin waa qaadanayna nama dhahayn xuduudan isku haysan maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan maxkamada caalamka sa tagna maxkamada wana soo kala saartay maanta anaga Itoobiya waxna taxtaagan horto ma aha ee xuduud isku ma haysan boqolal kilometro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mid ah qaadato way waxaan isku haysan waa u kaalmo weydiisanay waxaan kaalmada u weydiisanayna Itoobiya in la dirro ma aha dal kale in lagu duulo ma aha cid kale in la maxaan ku raadaa ay la dulmiyo ma ah danaheen dalkeen inaan difaacno in lagu kaalmeeyo dawladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaas oo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyay na kaalmeeya baddeen sidaan u difaacno hadda maanta Turkiga soo duushay oo Itoobiya ku duuleysa ma rabnaa اذكر ان لا ديرره مرمو سومالي غوديده ان دولده اجنبي اي و اسكو ديرران مرمو لكن هشيس كاني وا هشيس كشقينهايو دقاله بدين كلونكن يا خيراتك بد ان الى شنو ايو تركي نو ساعدي كلونكا يا خيراتك بد ان ان الى شنو وح كسو شرعي درا او بدينا كدحايو او عالمك افتغرين هدي برعد بدتاي هوب شرعي درا او لا مرسين هديتاي دراجس إبلاعي هديتا أرجع حس الأحمر يس هديتا دمان إن نرى إلى عريان واي وحن يجلس كورا قلنا إن عن ذلك وسد حد أن كدولنا أما الله درنا ما ورجينا هنا لما كان أندرس كنا هاي ولا لا رير إتوبيا هاي إن يكمل دولة دودة ذات كرير إتوبيا كا أراد سوما قبل أندرس أنا لكن دولة دودة إن يكوان تودو دولك سوماليا عن قار قاضنا يا إن تراه وعقله وشقيه ورجينينا ورد اين ايمان لكن هشيس كمانتا بارلانكا صوماليا او انسحي وكاس وهشيس دفاع يهرمر دقاله او اسلا سعوده واي هشيس كاسي وهشيس حين داب هشيس واي بروتوكول بدن اي هشيس بدن كسي ركب من دونه او كسي تفاصيل من دونه او حين لكن هشيس كاسي اخر كيس وحضره او هدف قدام بيه طبان سنة كبعد ايه وقت اللامي ده او نقار سيدي وحيتاي ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano inta ka horaysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcad badeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activities ka hawlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye dadka Soomaaliyeed dad dowladda Turkiga waa dad aan aamini karno ku aamini karno hawlaha qaarkood cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qabanahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto ma jirto cid doonno diyaar ma jirto ma jirto marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah shaqsi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyay oo diyaar noola ah dalal kale inaan heshiisa la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskan ma xadidaayo cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto
ولا هشينينا هشيس أنا لقينا دولة سومال مقعد كل قرين ولا ريال عدنا دجال وجرني إن نقول كأن أرجع حسده أن كدفع إنه أن كحرينه ما أنت وحن دجال كان وجرينا بدنا إن أن كحرينه قوة محاكورة ذاي أرجع حسده أما قا شرق الدردة دل دولة الصومالي شروع ده إنه كحد جد باي شروع ده عالم كنا كحد جد باي مسؤولية ده النصارى عالمي كان أن كوك جدنين هدي عليرا هشيس كمان تبع رمان كدا عو أنت هذا تك الصومالي حق شريعة هشيس كاسو هشيس نقالة وهشيس دفاع صومالي تركيا وكذا حياة دولة كلا يدل كلا لون عبينا يا عمل لقول عادني عمل لقول درينا يا هني بيجروا عادي عاد أي أو ما سنتين والله بدينا معطي إن لا قارينا مصلحة الدلك أنا كجرتي لو ما قارن سر يا مجعيس معها دوكيومنتي جيس أنا أوفيشال ونقنا جازيت كو كصباحة دتك صومالي نوعي أكدونا تركيا هراء أيان هشيس دفاع أو أرجع بحسد إلى دجال كذا يسمها عيدا كرلوكا هراء أولى لهن أو أن محان كور هذا أنا ونقول دقان قال هشيس كا ميت كمان تاعه بدة يدقالها بدة يدفاع بدة أو كوكوبية وما سنتين طبعا سنو سعونا يا هشيس كا دي الليرة الشيء والله ده كرا لكن سيدا أوش شيء هشيس كاني كمسألة إن إثيوبيا لا رد الرئي إثيوبيا لوجدوا لش عقوق ملا هشيس كاني مدة أيو دودي سيو شيء كذي سيسو سعتي سو سعتي واسكو سو آدين ساس واسيد الله ده كرا لكن هشيس كان مدة لجسوا شقين أي وقت دايره هرا يا تفاصيل شيء يحس إلى سوولي أيه باب هشيس كده عيد القرآن معها وواحدة كله قري سيدا وحلو جب بدلي كرو يسيدا دي بيجس لو جوسا ما يكرو يسيدا قرده معنا يا كل هشيس كده حديهن وحبال جب بدلي كرا هذه ظروف كلا صباحا ولا بدلي كرا وحبال قدري كرا وحبال قديم كرا السيدا ما لبا لباب كرا أنت بواك صور تقل aan ku celiyo markale heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameeynin heshiiskan muddo hore soo socday waqtiga isku soo aaday ma ogi heshiis sanado laga soo shaqeynayo waaye waxa soo mushkilada Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagan kuma xirna cilaaqaad la mala hadii mushkilada Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagan bari ay dhamaatan heshiiskan 10 sano waa uu soconayaa dadaliira aadi aad uma sidii salaam alaykum